gudoomiye waxaan kaga koydiinayaa in arinta buuga de waa arintii waraaqaha codaynta halka war marka hadda ii soo koobto waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ku heshiisanayay arinta waraaqaha codaynta Axmed buuga anagu waxaanu dee u aragnay markii hore buug si khaldan buug ila soo daabacday waxyaabo dheerada doorashada ayaanu tuunka iyagu ahaa buug cid soo daabacday cid lahayd midna war maanaan haynin maanta horeda kumishkooda wada wada fire laakiin hadda markii aanu anagu buugii tusnay ay baadheen waxay noo xaqiijiyeen saduuqii arrintaas ku jirtayna waanu eegnay waanu furay marka nambarka buugga iyo nambarada buugga ku jira way is yeesheen marka waad ka heshiisay soomaa arrinta waad ka yiri gudoomiyaha waan ku heshiinay arrinta buuggaasi markaas oo saduuqba la furay saduuqba waa la furay buuggan inuu ka mid ahaa buugaagtaas way ku qanaceen in buuggoodii ahaa oo aan ahayn buug forgery in maxaad kale ku heshiiseen waxaad kale aad ii sheegtay inaad ku heshiiseen in dib aad u soo celisaan shaqaalihiini aan ku heshiinay in dib loo eego oo loo tiriyo gobolka Wadajeex gaar ahaan degmada Gibiley iyo degmada Hargeysaba waxaan kala codsanay in dib loo eego dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland jawaabtiina ka sugeyna marka imika waxaad waa safgarad baa gaadheen maxaa dadweynaha oranaysaa dadweynuhu weerar bay qabaan Cabdiraxmaanow dadweynaha waxaan leenahay hawshii qaarna waa la bilaabaya intii kelena jawaabtii tixgelintii waxaan ka sugeynaa kuma shaka marka sanaadiiqdan Wadajeex iyo saaxil iyo aad ka cabanaysay ee Gabiil iyo Badnaa iyo Berbera iyo muddin baa laydin ku furayaa mise waxba ka heshiisay in la hubiyo gobolka Wadajeex waxaan isla garanay in maanta la bilaabo kuwa kalena waqtiga la bilaabayo waxaan ka sugeynaa kuma shaka rajayn talabad ka qabta marka doonayo waqtiga ilaa maahan 7 cisho weey lagu dhawaaqay maalin kale idin haday lagu dhawaaqay natiijadii waxa isla natiijadii la soo saaray ma jiro ilaa horta cabashooyinka iyo codsiyada la dhameeyay